wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinka socday cisbitaalka Hargeysa International iyo hay'adda ARC Kuwait. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waxana ka soo qayb galay mas-uuliyiinka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, mas-uuliyiinka socotay cisbitaalka Hargeysa International, iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adda ARC. Intii kulankaasi socday waxay labada dhinac kaga wada hadleen adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Hargeysa International ka qabto dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dhakhtarka Hargeysa International dhakhtar Cabdilqawi iyo sidoo kale Cabaas Cabdiraxmaan. Mahdi Cabdillaahi Cuthmaan والشكر أيضا موصول لوزارة الصحة على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها الـ ARC حقيقة كثيرة تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا، ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل في الانترناشونال هوسبيتال هرجيسا المستشفى الدولي، ومراصدين لهذا الامر 80,000 دولار في هذا الشهر، وان شاء الله يستفيد من هذا التوقع. ما انت وحفر حد وين نوع ان وزارد اي نوغو ما هنقضو انا كنا نوغو ما هنقنو وذا شقين توناك سنة نقدر حيسا ان مدير كدكتور عبد القوي او برتن ام ككشر حيي ادي جيدا كلا دوان ابلشد انو هينو او بديد ادو ايو بدن تحاي adeegyo si bilaash aan dadku ugu qabanno haday noqoto qawaafil bilaash ah oo miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno iyo haday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baan ku qabanno oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan July 7 qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno qawaafil malaawa luqada carbeede waa kaambina caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodaynin. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Cabdi oo kamid a mas-uuliyiinta hay-adda ARC. Ayaan waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmood ay noo socotay maaragtay wax wada qabsi iyo wax wada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadalo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsanahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay dhammaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka dhakhaatiirta nala joogtayba. Waxaanu u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii, annaga oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna. Waana xaqiiqatan iyana aanaan cidna ku mujaamalaynahayn dhakhtarka international shaqada uu inoo haya qiimaheeda iyo wanaageeda. Waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan, waxay noo haboon inaynu ilaashano. Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas oo iyagu uga mahadceliyey cisbitaalka Hargeysa International howlaha ay ka wadaan Soomaaliland faa'iidaysteen. Runtii waa wanaag iyo sharaf in maamulka wasaaradda caafimaadku maanta kulan soo gabagabeeyey, kulamo u socday cisbitaalka maamulka cisbitaalka International Hospital iyo hay-adda African Relief Committee oo kamida maamulaha maamusho iyo guddida cisbitaalka. Waxaan oo farxaday inaan soo gabagabeyno kulamo noo socday maalmihii ugu dambeeyey oo ahaa in wada shaqeynta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalku ay leeyihiin in kor loo sii qaado wuxuu cisbitaalka ku midyahay cisbitaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka sida qowla shaqeyso. Waa cisbitaal bulsho, ma cisbitaal hal shaqsi iska leeyahay. Wixii wanaag ay sameeyeen waanu sheegaynaa. waxa weeye waanan uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa in afka xukuumadda xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raalligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waanan ula shaqaynaynaa sidaanu horeba ula shaqayn jiray. waanan u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait dowladdooda iyo shicibkoodaba. Cabdiraxmaan, British Television, SBC, Hargeysa.